رحمن الرحيم ان سيدان اذن كبلن قادي حيهد انا لايف كسو قلو مقالة عاصمة بروسلس لكن وينقون ويسي لكن وحن جعلان لها بالفيديو ير او قابن انا ماركتي ان اذن كومرسيو ميلاها قاركوت هل كان وصارا ان قوبها لغا اديكتو ويفرنان جرين ويكيندiga een ilaa iyo laba saac een habeenimo een sabab jira awgood hadda een waxa arkaysan een kafeeyadii iyo restaurantiyadii qaar inay xiran yihiin magaalada een Brussels een sabab la xiriiro amar ka soo baxay een dawladda dalkan Belgiumka ayadoo laga cabsii qabo inuu cudurka coronaviruska uu faafo si loo xakameeyo darteed iskooladii iyo waxaa la fasaxay meel walba oo maaragtay dadka ay isku tagi jireen waxaa la xiray baararkii walow nolosha qaarkood ay okay tahay oo maaragtay in ay shaqeynayaan in hotelkan aad u jeedaan waa hotelka caanka ah ee The Hotel la yiraahdo wuxuu ku yaalaa Luisa madaxda Soomaaliya ayaa ku soo degatay markii ugu dambeysay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdigi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qayb galayay shirka looga hadlayay arrimaha amniga ee ka dhacayay magaalada Brussels oo halkii ay deganaayeen wadadan waxaa ku yaalo meelo badan oo caan ah sida shirkadda Apple ay ku leedahay dalkan Belgiumka oo insha Allah aad arki doontaan waxa kale intoo ku yaalo dukaamanka ugu badan ee maaragtay caanka ah dharka laga iibsado sida inta u jeedaan waa hoolkii maaragtay dukaamanka badnaa ku yaalaan ee maaragtay Luisa Tommy Hilfiger waa caan Marco sida aad arkaysaan waa meel dharka lagu gado waxaan u maleynaa dad badan oo magaaladan Brussels aanan aqoonin ama aan horay weli u imaanin in ay ka faa'iideysan doonaan isla markaana muuqaalkan yar kooban in ku baran doonaan meelo aynaan horay u arkin magaalada Brussels waa caasimado marka aan ku dhahayo caasimado ma ahan caasimad kaliya waa saddex caasimad waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yiraahdaan Cabdicaas maxamuud uu kulmiyay maxaa ka qaldan Brussels sidee bay saddex caasimadood ku noqotay dadka qaarkood ayaa is weydiinayaan sidee ku dhici kartaa arintaas waxaan rabaa inaan idin sharaxo magaalada Brussels waxa ay ku taalaa meel istaraatiiji ah wadamada Yurub oo dhan waxay u tahay caasimad because waa caasimadda midowga Yurub Brussels ayay ku taalaa sidoo kale intole dalkan waa federal isla markaana waxaa caasimad u ah Brussels sidoo kale intole quwadda ciidamada NATO caasimadooda waa Brussels waxaa laga yaabaa intaasoo macluumaad ee dad aan horay u aqoonin in ay jiraan I hope waxaan rajaynayaa dukaamo badan oo meelahan ku yaalay oo furnaan jiray inay furnaadaan goobtan galabtii ma lehaan jirin meel la maro aad ayay cariiri u ahaan jirtay sababtoo ah baarar waxaa ku yaalay isbishaal ah malaayiga iyo maaragtay doorada iyo wax walba maaragtay lagu sameeyo hadda sharciyadii wax badan baa laga bedelay dadka waxay qaadanayaan take away oo kaliya ma lahan sabuunkii iyo ciriirigii badnaa halkani waa meel runtii ku yaalaan maqaayado badan laabka markaan galnana waan idin tusin doonaa sida jawiga uu ahaa iyo maanta sida uu yahay waa wax kala dheer waxaan rajaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cudurka iyo shartiisa naga hayo ummadda
islaamka ah meel walba joogaan ilaahay badbaadiyo. Halkani waa metro station boqta Namuq or Nam Seaport sida aa u kaseysaan, laakiin dadka badan waxay u yaqaanaan boqta Namuq ama Nam Seaport. Waa metroga dhulka hoostiisa maro, waxaa maraan number 2 iyo 6. Halkani waa ING Bank, waxaa kale intuu ku yaalo HM oo ah meel macruuf laga tukaameysto dharka caruurta iyo dumarka iyo ragga intaba lagu gado. Waxaa kale intuu ku yaalaan xarumo aada u waaweyn sida McDonald oo aada arki doontaan. Waxaa ku yaalaan shirkado caan ah, supermarket Carrefour uu shaqeynaya maanta. Sidoo kale intoole waxaa ku taalo shirkada aada u caan ah. Baskani waa 1:07. Dalta ayuu tagayaa stationka la yiraahdo oo maaragtay ku dhegan Hankar, isla markaana waxaa maro metro number 5. Dadka Belgiumka yaqaano aad bay u kasaayaan. Dukaan halkaanaan rabay inaan ka adeegto hadduu furan yahay. Niman aad iskugu fiicannahay, saaxiibanahay oo Hindi ah ayaa gado. Sharcigan jibinaynaa wadada, waxaan ka goynaynaa meel aan munaasib ahayn. Waxaan filayaa meeshii aan u socday inaysan shaqeynaynin oo ay xiran tahay, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan fiirino dukaaman kale intuu halkan ku yaalo. Haddii suurtagal noqon waayaanne, waxaan ku noqonaynaa wadadii caadiga ahayd oo maaragtay aan ka imaanay. Sidoo kale halkan waxaa ku taalo shirkadda caanka ah ee Brasemis oo taleefanada maaragtay iyo internetka bixiso. Sidoo kale into P posto oo ah boostada dowladda Belgiumka kaliya ay leedahay. Waa jiraan boostayaal kale, laakiin P posto markaa aragtid waa boostada waddanka Kiko iyo maaragta Siman iyo Action iyo dukaamankii caanka ahaana halkani ku yaalaan. Meeshii aan rabnay King Burger-ka agtiisa ayadana way xiran tahay. Waxaan qaadanaa hadduu Ilaahay yiraahdo metro 2 daqiiqada ka dhiman, maxaa la yiraahdaa 10 daqiiqo. Halkaasaa markuu 10 gaaro aan maaragtay ku soo koobayaa. Kaas waa dukaanka kobaha caanka ah Food Lock ee maaragtay wadamada Yurub oo dhan ku yaalo. Halkan waxaa iskugu yimaado dhalinyarada baaskiilada iyo mootooyinka maaragta raashinka diyaarsan ama take away-ga guryaha ku geeyo, isla markaana maaragta Uber Eats-ka iyo maaragta Deliveroo-ga ku shaqeysto. Waa shaqo mararka qaarkood loo baahan yahay in maaragtay dhalinyarada ka faa'iidaystaan. Limankan horteyda maraya waa kuwii ganaaxa baabuurta parkingka, waxay u shaqeeyaan kominka. Markaa u dhowaanana waad arki doontaan parking Brussels. Waxaa rajaynaa 10 daqiiqo oo maanta inaa ka faa'iidaysateen. Inta aan kulmi doono waxaan idin leeyahay asxaabta iyo maaragtay ehelka iyo qaraabada inta igu xiran, waa mahadsan tihiin sida aad iila socoteen. Halka aad nagala socotaana waa magaalada Disole. Masiwa habibi saamaxni, kaif xaalak? Cala dul takalam carabi ya akhi, yani ma tacti qaraamaad naas, khaaf rabbak ya akhi, ma tacti qaraamaad السيارات. ايوه خلي ولي. سلام عليكم، قول سلام عليكم.
اوكي السلام عليكم.